runtii maantay farxad gaar ah ayay ii tahay inaan imaado degmada Balcad iyadoo ku soo aaday munaasabaddii sanad guuradii koowaad ee la doortay madaxweyne Cali Guudlaawe. Saad la socotaan degmadan, waxaan u malaynayaa xiriir gooni ayaa naga dhexeeya degmadan. Markii ugu horreysay aan imid oo aan fasax u imid waxay ahayd da'dada aan qariyay 1976. Xilligaas wixii ka dambeeyey oo ay ka shaqaynayeen warshaddan maantay, xilligaas 1976 wixii ka dambeeyey waxaan imaan jiray sanad kasto xilliga iskuulka la xiro. Waxaana halkan deganaa dad ehelkayga ah oo ka shaqayn jiray warshaddan marka ee Somali Tax. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddigii badbaadiyey iyo dhammaan shacabka degmada Balcad. Waxaan u malaynaa madaxda ay la socoto nin webigan ku dabaashay ma jiro. Yaa, alxamdulilaah, webigan waa webi xusuus. Maantana waa inaan tagaa oo isku dayayaa inaan ku dabaasho hadday ii suurtoodo. Sida ay codsadeen madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha, amniga, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, oo aan si gaara guddoomiyaha degmada Qaasin aan ugu mahadcelinayo sida walaaltinimada leh, sida ehelnimada leh uu maanta noogu soo dhoweeyey degmada Balcad. Wixii ballanqaad ah ayaan isku dayayaa, wixii awood Ilaahay ii siiyeen oo igu horreyso amniga, waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska ciidamada lagu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah, waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballanqaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idin. Wixii kaloo ka ra-iisul wasaare ahaan oo aan degmadan ku abtirsado gooni ayaan madaxweynaha idinkugu soo dhiibay hadduu Alle subxaana wa tacaala idin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiin sida diiran qiimaha leh ay ii soo dhoweyseen. Ilaahayna ajir ha idinka siiyo.